musharax gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug xildhibaan doctor maxamed nuur gacal ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilkani kadib munaasabad ay ka qayb galeen badi xildhibaanada galmudug kuwa federaalka baahda dhaqanka siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu qabtay gudaha magaalada dhuusamareeb munaasabaddan oo intii ay socotay looga hadlay ahmiyadda ay leedahay in baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug uu yeesho hogaan aqoon iyo khibrad bale waxa ugu horeyn ka hadlay odayaasha dhaqanka oo ka dalbaday baarlamaanka in uu soo doorto xildhibaan musharax maxamed nuur gacal aniga maxamed nuur gacal waxaan isbaranay 12kii 2012kii siyaasad baana isku baranay waxaan hubaa oo aqoonta aan u leeyahay ah wax loogu yimid maxamed nuur gacal waa maya ha gacal waa shaqsi aan aamini karno kuna aamini karno galmudug markan xaqiiqda aan taabanno waa nin ahl aqooneeda waa nin culumaha weliba gaar ahaan oo xaafida qur-aan ah inta aan ka aqaan aniga ammaanta annagu kuma soo uma doorin laakiin asigaa mutaystay asiga ayaa mutaystay dadaalkiisa ilaahay ku gaarsiiyey marka waxaan rabnaa inaan la hadalno bulshada galmudug gaar ahaan xildhibaanada galmudug war xildhibaanow dhibka laydinka soo maray midda leed eedoobo intaba waa ogtihiin galmudug maantay fursad ay haysataa fursaddaas inaad uga faa'idaysiin loo baahayay baarlamaanka hadda la dhaariyey weeye cidda uu guddoomiyahana u noqonayo inay doortaanna la rabo ilaahaan idinku dhaarinay maxamed nuur gacal doorta cidnana hala tartansiinina ciddii isku dayday inay la tartantana ha aqbalinina xubno ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo iyagana ka hadlay madasha ayaa garab istaag u muujiyey musharaxa oo ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi leh sifooyin hogaamineed oo golaha baarlamaanka galmudug uu u baahan yahay waxaan rajeeyaa 89 kaleed hadday ka tagaa inaan ku soo hari doono waxaan ku leeyahay markooda marnaad mar saddexaad soo dhawow garabkaada ayaa nahay maxamed idinka haddaa kusoo qalqaaliseene galmudug waa aan joognay 16kii taariikhdeedaas ku noqon maaye a waxaan ku qalqaaliyay inaan guddoomiyaha meesha inta uga wareejino asaga aan ku wareejino laakiin nasiib wanaag way noqon weysa laakiin caawa maadaama aad timid kaalmee ayaa noqo isu keena noqo gacal ma soo doono asagu gacal waa la soo baryey waa la soo shukaamiyey waa la keenay wuuna joogaa mar labaad iyo mar saddexaadba waa qaadanay gacalna waa guddoomiyaha ee baarlamaanka galmudug insha allah haddaan allaha weyn uusan noo diidin doctor maxamed nuur gacal musharax guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo xilkan qabta ayaa ka dhigan guul weyn oo u soo hoyatay bulshada reer galmudug sida ay goobta ka sheegeen xildhibaan cabdixakiin macalin axmed iyo senator dhegey oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya marka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug inaad qof macnala ka dhigato inaad qof aqoontiisa heerkan soo gaarsinta aad ka dhigato inuu ku mateli karo inuu adduunka la khitaabi karo waxay macnaha koowaad u samaynaysaa horta baarlamaanka galmudug waa inaad ka faa'idaysataan waa inaad degada dhisataan waa inaad deegaamada xoraysataan waa inaad tacliinta u shaqaysaan waxaasna waxaad ku gaari kartaan dad dowladda la shaqayn kara adinkaa fursadda galmudug gacantiinna ku jirtaa adinkaa maanta haddaad noo doorataan madax dowladda la shaqayn kara annagana aan ku ceebasturaanaynaa adinkuna aad ku ceebasturaanaysaan ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay musharax guddoomiyaha baarlamaanka galmudug xildhibaan maxamed nuur gacal waxaan issharxayay madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeenno waxaan isweydiiyey marka sababta aan laysugu sharxay in baarlamaanka maxay tahay hadduu ahmiyaddaas leeyahay oo meeshii uu ka bilaaba lahay dowladnimadu iyo maamulka uu yahay sababta aan muhiimadda asaga loo siinaynin oo dadku aysan ugu tartamayn oyna isku sharxaynin maxay tahay ahmiyaddaas waxay ugu dhalisay baarlamaanka inay laga maarmaan tahay in laga bilaabo ahmiyadda koowaadna la siiyo dadaalka ugu badan lagu bixiyo cid kasta ay ku dadaasho inay ka qayb gasho toosinta iyo talada iyo hagaajinta baarlamaanka ahmiyaddaas iyo waajibka naga saaran waxay ahayd qodobka koowaad ee igu bixiyey inaan isku soo sharxo baarlamaanka qodobka labaad wuxuu ahay waayo aragnimada iyo aqoonta dhinaca shuruucda
iyo muddadii galmudug ay dhisneed intii aan ku dhex jiray oo aan arkay meelaha qallooc ka galay iyo meelaha ay uga baahan tahay toosinta ayaduna waxay ka mid ahayd sababaha ugu weyn ee ugu dhaliyay inaan isku soo sharxo hoggaaminta iyo guddoonka baarlamaanka ee labaad ee galmudug. musharaxa ayaa ah shaqsiga ugu horeeyay ee isu soo taagay xilkan, inkastoo ay jiraan tiro kale oo musharaxiin u taagan xilkan. Cabdullaahi Warsamo, Rabla Somali News TV, Dhuusamareeb.